إذا لم ينفع العلاج الداخلي فلا بأس بالعلاج الخارجي ودواء قدها هي الدواء دبدا أي لور هذين يا قويسك مركاته الرئيسي ساوح ويا إسلام كوكوتها ببرا يا لبضة حاسكا هاي سقوا وحي مشكلة ذا نحذو ذا إنا يقو ماريان وإنت أي كري كريان أنا عيدو شاقين تاوين لقو تربية إياه ولبضة قفل حج على إسكا قبان دراد يا يقو دران سنين يدد بيس قدويهين ها حاليين الرينتو ذا عرو والال نوال بريا بيدا سوماليكو لبدا قفيغو ادي سوو عرونايو نينكونا ودونايينو فورو كبادونا اي دونايسينو نينكو فورو ايون باي عرب بربوريا تبيتنا وابا ايسو سو خيسونايا ماركا هادلكي كبخاي ميد وليبا و كمرغونايا ما حد او شيكتاي بو اورنايا هادلكا اسغي تلو مخو كاغا بخ علاج خارجي ميد داخلي و دوا غوداي دبا دبدا ماركا دوادا دبدا waxaa la raadiya ta gudoo markay dhamaatay la kari waayo وحين كفى إذا سنين آيات كان دور نية الصادقة في إصلاح ذات البين نية ذوناك سني قال أنت أي كل هذا هاي تذكر نحن هذا إلا هجاتيو هديت هاي قوس قيس هي قبيلة هي قرنبا تذكر أرين كان قال يعني الدعادي ومهم هدي قرد لياليهم وحوش هذا وحوك مرنا بعضا ووحين فربنا أرميها نودا مالاي تذكر قال يا واد تذكر السفنبا walla badal dhinacay saystay taageeray alu yihi marka hadii ninkii ooridi lo diray ninkii labadiin dhinaca la diray leey barxaaska soo heshiisiya kani uu leeyahay waa inantayada maxaa waxa lagu sameeyay kan kalena uu leeyahay anaga boo inankayaga maxaa meesha lagu sameeyay dewa kubadii laba taageerayaal un baa is helayo way is jiidi un iyaguna marka waa laga maarmaan dadkan inay daacad yihiin sida ilaahay uu in yuriida islaaxan haday wanaag u jeedaan قبائل كتذكر دحجليا كوحايدة دحجليسة قوس كعدة دحجليا أنت أسد بي مهمت ساد رادد با لا بد أن قفل افتجود أنا دا عدني ما هنا إمارت يجونا رشدر هيرك رشدر هيرك وين كشرته منك يا حاس كيس وهذانة وبتش يدين بين يسكون نوضار لا بد أن حلك حقيقة كينية حلك وحكب لا ما تذكر له شيء سينا يعني يجونا حلك قيب كنوضار ساد رادد با ضمير كان لا بد أن ضمير يريد يب بينهما أفر حالة بوين نقنايا، لبلا حاس بوضع نقن كرا، لبلا حكمة وحشيسين يا نوين نقن كرا، ولا يسوي دارين كرا، لبلا حاس كهدي دوني يا نه وناك إلهي بعد حدا وذا كنال، أما لبلا قفه حشيس كوذا هدي وناك دوني يا إلهي بقى يجي لفتي وذا حشيسين هذا المدى يسمى كاني، أما استلان تالي، وهدي لبلا قفه حشيسين يا وناك وشيء ذا، نك يا حاس كهشين، أما لبلا إسقاب هدي وناك وشيء ذا. labadan kala xukumayna dhixdooda ilaahay hooshiisiin arin midaysan bay keenay meesha door weyn bay ku leedahay daacadnimadu waxaanu ka faa'iideysanaynaa bujtamucu inuu isaguna kaalin leeyahay cid kasto iskhilaafta dadku haday iskhilaafaan la eegan maayo waa tan ilaahay u la hadlay yaa la hadlaya fabcathu bari dira cid soo saara cid madaxdii baa la hadlaya waa ehelkii waa acyaanti wadanka marka dab baxtay ay dab shidan lama eegto haduu ka dhaxbaxayo qoys iyo haduu bulshada ka dhaxbaxayba doorku waxa weey idfa in dabdab islo noqdo la baxtiyo labada qof ee iskhilaafeen eeganayna waxay keenin karaan in labada qabiilaba ay dagaalamaan ay kasoo jeedaan su'aashu iswaydiinta la waxa weey labadan ilaahay u dhidira hal xakamaani am wakiilani ma laba wakiil baa oo labada qof bay wakiil ka yihiin ahkaam gaar ah yeelanaya soo walaba qaadi oo qaadiga ka socda oo ahkaam gaar ah yeelanaya hadii la yiraahdo labadan qof waxay ka socdaan wakiil u yihiin labada haaska ah macnaheedu wax ma kala kaxayn karaan way ilaaw ogalaada sawjku laakiin hadii la yiraahdo qaadiga ka socda oo ay xal arki waayaan way kala kaxayn karaan way iyadoo ninku aanu furin babu ayay ka furi karaan ninka haaska marka farqigaas u dhaxeeya culimadu ka dambe u badan yihiin haddii xakam lagu sheegay haday xal arkaana way isku celin haday xal waayana way kala kaxayn ninkuba ayuu ogolaanin bee labada qof la diraya de mar haddii xal la doonayo shuruuday leeyin labada qof horta shardigu sidan Ilaahay u sheegay waa caayiladooda inay waana cilmina u leeyin nidaamka guurka iyo qoyska iyo xuquuqdiisa qaarimka soo kacaan waxba ka garanayn
nidaamka qoyska loo diri maayo waaqicooda waa inay wax ka ogyihiin iyo arrimahooda xog ay hayaane laba qurbajoogoo iminka soo dhaadhacay oo labadoodaba iminkuunu yimi ay is arkeen dee loo diri maayo ee laba murankooda iyo axwaashooda xogogaal u ahaa waa inay yihiin. Marka cilmiga diiniga iyo cilmiga waaqica oo qoyska xaaladiisa labadaba waa inay maaragtay aqoon u leen sidaa ilaahayba uu sheegay laba ammaanana waa inay leen ammaano leh laba daacadaho diinta wax ka yaqaano duruufta qoyska ogsoon oo dad waaweynaho weliba raga shuruudaha marka la helo raja laga qabaa. Taa waxaa laga yaabaa imika haddii laba dumara loo diro la yidhaahdo labadiinaa dumarihi bal labadan qof soo heshiisiiya taa waxaa laga yaabaa inay caatifadi qaado oo ay la saftaanba ruuxa dumarka ah ee barooranaysa laakiin marka qaadi la yidhaahdo waa in waaqica ku dhowaadaa wax waraystaa. Waxaad arki karaysaa islaamku sida uu ruuxa dumarka xaqeeda u siiyey. Jaahiliyadu waxay samayn jireen marka nin iyo ooris khilaafaan ee la hadhadla waxay odhan jireen dee edab yeelo oo ninkan isagaa iska kaale hala jaafaa jirqine xishood oo ninkaaga deeco aamus mar mee waxaasoo dulmiyaa qabaa waa yeelkadaa dabeetana gidaarkaa madaxa loogu dhufan jiray qaarihii baa lagu dhufan jiray budkii. Islaamku waxaaba la leeyahay siduu ninkaniba wakiil dhan u leeyay ooriduna wakiil dhan ha yeelato. Marka waa ilaalinta xaqa ruuxa dumarka la ilaaliyay bay ka mid tahay. Waxaa runtii aynu halkaa ka arkaynaa qoyska iyo islaamku siduu ugu dadaalayo laba arrimood baa meeshii suuragalaba inu markaa la dhex galo in la kala kaxeeyo iyo in la isku celiyo. Labadii midun bay aayaddu sheegto ah maxay in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma tii iswaafajin tii isku celinta ayuunbuu ilaahay sheegay tii kala kaxaynta lama sheegin. Marka sidaa qur-aanku aanu u ammaanin aanu u soo dhaweynin kala kaxaynta ayaa inaguna aynaan u soo dhaweynaynin innagoo quusanna mooyaane laakiin haddii dee fahimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan bay ahayd wanaag in lagu wada joogo ama wanaag lagu kala tage haddii wanaagii lagu wada joogaya uu suuroobi waayey waxaa loo gudbayaa markaa talabaad oo ah sidii kaniisadda la odhan maayo kala lulasho sebrationka waxaan la yidhaha waa laba qof oon isna qabin isna furin oo midna halkaa ka laalaada midna halkaa ka laalaado dhowr sannadood bay kala lulanayaan taa looma baahna. Waxa weeye labada qof waa inay kala tagaan wan yatafaraqaa yugni illaahu kulan min sacati hadday labadii qof kala tagaan nin walba ilaahay calafkiisu suun baa ilaahay laakiin horta waa in xal dhaba la gaadhaa.